kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba akhyaartayna la socotay. Halkani waa Gra TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo la wadaagay maxkamadda ciidamada qalabka sida xog la xidhiidha qaabkii loo afduubay Ikraan Jaliila; madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilalkii ka xayuubiyey dhammaanba guddoomiyaashii gobollada Soomaaliland iyo mas-uuliyiin lagu xirxiray magaalada Borama; madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xil cusub u magacaabaya wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Xaaji oo dhowaan ra'iisul wasaaruhu xilka ka qaaday; dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir caalamiya ka sheegtay in ay danaynayso heshiis ay la gasho Shiinaha; iyo qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle oo ku guuldareystay in ay bixiyaan dhaqaalaha diiwaangelinta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii rabbiga weyni raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal, halkani waa Gra TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo dhowaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku amray in ay bilowdo baaritaanka kiiska Ikraan Jaliil Farax oo la shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda islamarkaana lala yahay muddo ku dhow 8 ciisho, ayaa iminka heshay laba sargaal oo xog badan ka haya qaabkii loo afduubay gabadhaasi. Labadani sargaal oo ah darajada hoose islamarkaana ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayay la xidhiidhay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubnaha sida gaarka baaritaanka loogu xil saaray, waxaana ay ka heleen xog la xidhiidha qaabkii markii hore loo afduubay Ikraan Jaliil Farax oo ahayd gabar ka shaqaynaysay hay-adda NISA. Faahfaahin dheeraada lagama bixinin. Xogaha ay bixiyeen labadani sargaal ee la xidhiidha sirqoolka gabadhaasi, hase yeeshee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la rajaynayaa inay dhowaan u yeerto hoggaanka sare ee hay-adda NISA oo uu ka mid yahay madaxii guud ee hay-addaasi oo dhowaan xilka laga qaaday Fahad Yaasiin. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda Ikraan Jaliil Farax oo lagu leeyahay gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sida ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. San iyo markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay bilaabaan baaritaanka kiiskani, waxa ay weysanayeen meel ay wax ka bilaabaan amaba tixraac ay ku dabageli karaan kiiska Ikraan Jaliil. Laakiinse xeer ilaalinta ayaa iminka isku dubariday kiiska dacwadda Ikraan Jaliil Farax iyadoo kaashanaysa xogta ay ka heshay labadani qof ee ka tirsan hay-adda nabadsugidda oo caddaynaya qaabka uu u dhacay kiiskaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Ashuute ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu maxkamadda uga yeero eedaysanayaasha kiiska Ikraan Jaliil oo kala ah agaasimaha xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii uu Farmaajo u magacaabay madaxa hay-addaasi Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir, madaxii hore ee shaqaalaha NISA Cabdullaahi Kulanajis, iyo Cabdiqani Diiriye oo loo yaqaano wadnaqabadkana tirsan saraakiisha hay-addaasi. Haddii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku dhawaaqo u yeeritaanka maxkamadda ee madaxda NISA, waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ay u socdaan kulamo lagu dhexdhexaadinayo islamarkaana khilaafkooda lagu qaboojinayo. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogaysay kadib markii madaxweynuhu wareegto ku magacaabay
taliyihii shaqa joojinta lagu sameeyay ee Fahad Yasiin oo ka dhigay la taliyaha amniga qaranka taasi oo u muuqatay talaabo uu xasaanad ugu yeelayo isla markaana uga difaacayo eedeymaha loo haysto ee kiiska Iran Ra'iisul Wasaaraha oo ka jawaabaya go'aanka madaxweynaha ayaa sheegay in talaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhameystiran looga gun gaaro kiiska Iran Taliil Afara oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka Soomaaliyeed maadaama si bini'aadantinimada ka baxsan ay ula dhaqantay sida la sheegay hay'adda NISA farmaajo ayaa doonaya in kiiska Iran Taliil aan la baarin oo halkaasi lagu jameeyo sida ay dad badani ay minsan yihiin oo qoyska Iran uu ka mid yahay mana cadda sababta madaxweyne farmaajo u difaacayo Fahad Yasiin inkastoo la aaminsan yahay saaxiibtinimadooda haddana ehelada gabadha ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo cadaaladda ka doortay saaxiibkiisa dhanka siyaasadda laakiin ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda qaranka maxamed xuseen rooble ayaa wacad ku maray in uusan ka hari doonin kiiska Iran isla markaana cadaaladda la horkeeni doono qof kasta oo ku lug yeesha xilku doonaha hayo ama teetalku doonaha ka jooga dowladda iyadoo xiisadu ay sare u sii kacaysay saacadihii u dambeeyay ayaa geesta kale waxaa bilowday kulamo ka foolka foola way yeelanayaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kuwaasi oo la xiriira in la dhameeyo khilaafka jira si uusan u curyaamin howlaha doorashooyinka 2021 kuwaasi oo goorsi horeysay qaybo ka mid ah dalka ka bilowday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalkii ka xayuubiyay gudoomiyasha degmooyinka Soomaaliland isagoo geesta kalena mas'uuliyiin cusub magacaabay Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu xilka qaadis iyo beddelka magacaabisba ku sameeyay inta badan mas'uuliyiinta gobollada Soomaaliland wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland ayaa xilkii looga qaaday mas'uuliyiin ay ku jiraan gudoomiyasha gobollada waxaana sidoo kale la magacaabay mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadiisa wareegtadu waxay u dhignayd ujeedo xilka qaadis ku socota Axmed Ciga Maxamed Geedi gudoomiyihii hore ee gobolka Hawd Axmed Cismaan Xasan Cilmi gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Xasan Cabdi Carwo agaasimihii guud ee hore ee bangiga dhexe ku socota Maxamed Sheekh Farax Cumar gudoomiyihii hore ee gudiga maamulka hay'adaha iyo dakadaha ku socota Abiib Xamud Jibriil xubin hore ee gudiga maamulka sare ee DP Wool Barbara sida la socotaan xilka qaranka ayay dabeecadiisa tahay inuu meerto noqdo hadba loo eegmado cidii hanan karta sida darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idin ka qaado xilkii aad u hayseen qaranka ayuu ku sheegay warqadiisa madaxweyne Biixi markaan arkay ayuu yiri dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markaan arkay aqoonta kartida iyo waayaragnimada markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalka ay nu magacaabayno waxaan go'aaminay laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintani u magacaawno xilalkani Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud gudoomiyaha gobolka Maroodije Maxamed Diiriye Xayid Nuur gudoomiyaha gobolka Daadmare Maxamed Cilmi Xuseen Axmed gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Yasiin Maxamed Farax gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamed Cabdullaahi Ibraahin Xujaale gudoomiyaha gobolka Togdheer Muqtar Cabdi Aqoole Maxamuud agaasimaha guud ee bangiga dhexe Siciid Shukri Xuseen Cali gudoomiyaha gudiga maamulka hay'adaha iyo dakadaha Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale xubin gudiga maamulka sare ee DP World Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse xubin Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa lagu sheegay warqadaasi uu soo saaray madaxweyne Biixi dhanka kalena gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiin Baro ayaa xabsiga u taxaabay 8 ka mid ah isku dugayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkaasi Awdal gudoomiye Maxamed Axmed Caalim Tiin Baro
ayaa isku duwayaashani ku eedeeyay inay ka gaabiyeen qabanqaabada soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi oo ka socotay magaalada Burama. Mas-uuliyiinta la xiray ayaa iskugu jiray isku duwayaasha guddiga waxbarashada, isku dugaha deegaanka, isku dugaha gaadiidka, isku dugaha warfaafinta, isku dugaha qorsheynta, isku dugaha macdanta, iyo isku dugaha qaxootiga iyo barakacayaasha, isku dugaha qoyska iyo arrimaha bulshada, sida ay ku warantay warbaahinta gobolka Awdal oo warinaysay xarigaasi. Hadal hayn xoogan ayaase ka dhalatay xariga mas-uuliyiintani oo xabsiga ku mutaystay in aysan kaalin xoogan ka qaadan soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tagayay magaalada Burama. Magaalada Burama ayaa la sheegaa in inta badan shacabkeedu ay u ololeeyaan midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliland, taasi oo ah wax badan oo ay uga dugan tahay magaalooyinka kale sida Burca iyo Hargeysa. Lamana oga in qorshaha xarigoodu uu haatan xiriir la leeyahay arrinkaasi. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaa TV ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu qorsheynayo xil cusub oo u magacaabo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundube Xaaji, kaasi uu dhowaan xilka ka xayuubiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan ka carooday xilka qaadista lagu sameeyey Xasan Xundube Xaaji oo ay saaxiib dhow yihiin, iyo sidoo kale in lagu bedelay xubin aad mucaarid ugu ahayd dowladdiisu ahaa xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu markii hore diiday sharci darana ku tilmaamay xilka qaadista wasiirkani, haddana arrinka ayaa haatan u muuqda mid dhinac u dhacay ka gadaal markii la dhaariyay wasiirka cusub isla markaana uu ka shaqo bilaabay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundube ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay mar kale bartiisa Twitter-ka waxa uu ku weeraray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xundube iyo arbacadii xilka laga qaaday ayaa waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweyne Farmaajo, waana mid keentay in Rooble shaqadii amniga ka cayriyo markii khilaafku uu soo kala dhex galay. Waxa uu kashifay sida ay weli labada mas-uul aysan isku soo dhawaanshiyo uga dhex jirin xilli ay socdaan kulamo kafool-kafool oo dhex maraya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Xasan Xundube ku yiri Rooble waxaa la gudboon in uu jidka ku soo noqdo, inuu dhexdhexaadnimo muujiyo, in uusan hal dhinac ku milmin, in uusan geedka uu saaran yahay jirida ka goynin, in uusan ragga u gacan haatiyay isku dhiibin oo uu wax uga tagto dhinacii kale, ayuu ku sheegay qoraalka kooban ee uu soo geliyay Twitter-ka. Xasan Xundube oo horey safiir u soo noqday ayaa markani dadaal ugu jira sidii uu heli lahaa la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo, waana xilka la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu u magacaabo Xasan Xundube si la mid ah agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee markii xilka laga qaaday uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Xilkaasi haatan loo magacaabayo Xasan Xundube waxaa horey u baneeyay Salaad Cali Jeelle oo haatan ah safiirka dowladda Soomaaliya u jooga waddanka Jabuuti. Waa hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Garaa TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir caalamiya oo ka dhacay waddanka Shiinaha waxay kaga dhawaaqday inay si weyn u danaynayso heshiis ay la gasho dowladda Shiinaha oo lagu soo saarayo khayraadka waddanka Soomaaliya. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Beijing Cawaale Cali Kulane ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay heshiis dhanka beeraha ah oo ay la gasho dowladda Shiinaha lana xoojiyo iskaashiga wax soo saarka ee labada waddan. Safiir Cawaale oo khudbad ka jeedinayay shirka The International Conference on Food Loss and Waste, shirka caalamiga ah ee cunnada khasaarta
way ka qayb galeen wasiirada beeraha dalalka Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska ayaa sheegay in Shiinuhu yahay dal aad ugu horumaray dhanka beeraha, ayna Soomaaliya wax badan ka faa'iideysan karayso. Danjiri Cawaale Cali Kullane oo fogaan aragga uga qayb galay shirka waxa uu u mahadnaqay wasaaradda beeraha ee Shiinaha oo soo diyaarisay qabsoomidda shirkani, isagoo khudbadiisa ku sheegay in dunida 10 qofba qof ka mid ahi uu nafaqo darro haysato in ka badan 3 meelood meel dadka adduunkana aysan awoodi karin inay helaan cunto caafimaad leh. Sababtuna ma aha cunto yari ee waa cuntada qasaartay, ayuu sheegay wakiilka Soomaaliya u fadhiya magaalada Beijing ee xarunta Shiinaha. Qasaaraha cuntada dalalka horumaray waxay gaaraysaa qiyaastii 680 bilyan oo doolarka Mareykanka, halka dalalka soo korayana ay gaarayso 310 bilyan oo doolar lacagta qasaartay. Haddii la badbaadiyo, waxaa loo isticmaali kari lahaa in kor loogu qaado tayada dalalka soo koraya, ayuu sheegay safiirka. Danjiri Cawaale Cali Kullane ayaa sidoo kale xusay horumarka ay dowladda Shiinuhu ka samaysay yareynta cuntada qasaarta, isaga oo soo hadal qaaday in Soomaaliya iyo Shiinaha hadda ka hor ay iska kaashadeen dhanka beeraha sidii Soomaaliya loogu abuuri lahaa bariiska dalkeena Soomaaliya ka baxa. Xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ah mid soo jireen oo dhinacyo badan leh, sida waxbarashada, ganacsiga, beeraha, hawada iyo qaybo kale. Waxaana uu sheegay wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha in haatan ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Shiinuhu ay dib ugu soo celinayso guud ahaanba waxyaabihii ay ka caawin jirtay Soomaaliya. Safiirka cusub ee Shiinuhu u soo diray Soomaaliya oo dhowaan waraaqaha aqoonsiga uu ka gudoomay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay kaalin weyn ka qaadanayso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidii waddanku u yeelan lahaa ciidamo markaasi awood u leh amniga dalka. Shiinaha ayaa xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha waxa uu sheegay safiirku inuu soo bilowday 600 sano ka hor, isla markaana Soomaaliya ay ka mid ahayd waddamadii Shiinaha ku garab siiyey in ay ka mid noqoto golaha ammaanka ee qaramada midoobay xilligaasi oo kursigeeda ay ku fadhiday Taiwan. Waa tahay saaxiibayaal, haatana jawharaadii aynu weecano iyo Hiir Shabeelle, qaar ka mid a murashaxiinta aqalka sare ee ka tartamaya maamulka Hiir Shabeelle ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen bixinta lacagta diiwaangelinta ah ee lagu shubayo qasnada guddiga doorashooyinka. Xildhibaanadani bixin waayey lacagta diiwaangelinta ayaa ku tashanayay awoodda Fahad Yaasiin intaan xilka laga qaadin ka hor, waxaana hadda ay isku arkeen lacag la'aan iyo inay waayaan khidmadda isdiiwaangelinta ee lagu wareejinayo guddiga doorashooyinka. Xildhibaanadani waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa markii hore ay dabada ka riixaysay filla Soomaaliya, si gaar ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo dhowaan uu xilka ka qaaday ra'iisul wasaare Roble. Laakiin qaska siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa galaaftay xildhibaanadaasi kuna kalifay inay waayaan dhaqaalihii diiwaangelinta oo markii hore uu u ballan qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin intaan xilka laga xayuubin. Guddiga doorashooyinka ee Hiir Shabeelle ayaa hal maalin oo dheeraada ugu daray xildhibaanadu inay ku bixiyaan lacagta diiwaangelinta ka gadaal markii laga waayey waqtigii loogu talagalay. Madaxweynaha maamulka Hiir Shabeelle Cali Guud Laawe ayaa dhowaan soo saaray liiska murashaxiinta aqalka sare, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa liiskii ugu cadaaladda badnaa, isla markaana si daah furan loogu furay dhammaanba dadka danaynayay doorashadaasi. Maamul goboleedyada kale waxaa ka dhacday doorasho la sheegay inay maquuniyeen madaxda maamul goboleedyadu, isla markaana ay liis ku soo saareen xubnaha ay doonayeen oo kaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhane. Nabadeed.